بسم الله الرحمن الرحيم وعمر علي iyo gabayga la magac baxay lagu muquune oo soo baxay 8 bisha Abriil 2019 idinkaana fahmi doona insha Allah way dhageysi wanaagsan Mehnad gabay ragba macallimiin migan ku ahaye dhaxay tixmiisaan le culus idinku miisane dhaxay mulaaxiya tirsheen mansa nabadeede mawluhu gadkii hawga dhigo hoy munaasiba hadday moosaskii nool yihiin uma muradeene maqaarkayga uma dhaansadeen maalin gaal socode mantana midaan tirinaya wayskamay tidhiye indhameleeg la arkiyo badamaylu kala gosha maarinkooda lama joogsadiyo muqaabilkoodii sunamiga makala iyo sidii mawjadaha seexsha shacabka markii ay kacaan ma recelinayni jalagu maqiiqiyo askari kama macashani wamawjadan laga hortegin cidina marayni oo milgahooda ruux garanaya wow miyeriyaye shamidhigle egmada maldahan sharubaha miiqan dibnaha mashiiqsiga waryari hadalka magaya dhegta maqal u taagani waxay magantaa jiraye shacab maagay marayn xalkii wamalkada dhaafe mas-uul dhaba milgaha dowladnimo jeesinda mudane Jacinda waa Prime Ministerka dalka New Zealand oo aynu ognahay sida koran ee ay uga jawaabeen dhammaan dadka reer New Zealand iyo madaxdooduba ee arrintii mushkiladii ka dhacday masaajidka ee ninka cunsurigii dadka ku laayay wataa mushkiladii cunsuri geystay maamuliye shacabkuna mid qurabu u yemaha reer hebeele macbuudkeen hawada maabku qore magacii lahaye New Zealand mahad baan u diri waana mudan yini afarta mahigan curtiyo mayadaha xindhe mira leh horiyo gudgude mooshinkii qarandhe xadhig maran xaq iyo been murmiyo xaja kala mandhe doodu xaqluhu soo marsaday run iyo miisaandhe runbaa lagu murma beenna waa lagama shiiqday dadkanu mas-uulkii dayacee dhibu maleegayo madaxweyne iyo xaakim iyo madaxda dowlo dhan mareeyayaal iyo intii magac wasiir sheegtaa inta ay mulkiilaha yihiin magac ku ceeshaya ee ay maxkamadu yihiin moobil beere baydha mahirtay wada lahayd kelinin maalayo malaayiinna qaar lagu xukumi marag la'aan eebba allayle basiir gobanima mawqifkeed lumaye dibbaa loo mirtaa xaajadan maanku taabiciini waxgaraadka lagu mayracaa maalmihii tegaye oo maantiyo wixii shalay dhacaa lagamin guurshaye mulkiilaha yaqaan babaryada magan la tugaye markaad maluga hesha talaa la maalaye markaasaa wixii maanku teebi tacab la muujaye dhalanka lama weliya maalingeediyahe mandhowga soo caraar dhurwa lagu mashaysiiye agoodkabaynaga maamulaan qaar muraad lihiye ishii maalinta tidhi xornimo dumisay mooskeedii murankaydin celin doodihii mis la soo dhigaye war inaad maamul goboleed tihiin may kamaad odhane war madaxaabad lalaadiisiyo musaluuquntiye malkadii berbera qaarayaa dheyrku meersaday hawadiina meeshay martaan buran ka taagnayn waa maangad qarankii mudnaa meesha kaba saare xadhig maran xaq iyo been murmiyo xaja kala mandhe doodu xaqluhu soo marsaday run iyo miisaandhe hadalaba micnale beenna waa lagu masalaye maroodan afka gelinaya layna marin maayo
saddexdii milaaniyom qarnaa maanta kowsaday maqarsoomo shaynaba casrigan meedhiyu jiro marna tidhi malaayin horaadaynu maqan maale marna tidhi malkadu waa kiriyo jeer haddana maye afarta maheegan curtiyo mayadaha xindhe mira lehoriyo gudgude mooshinkii qarandhe laba madax le boqoro nin yidhi meel mugdiya leylka isma odhan warkaagii la maqal malase beenowye matada tan maalkeed la dhacay mama iyo caydi inta ay mataanaha jebsheen odaya mangaabi oo ay markaa uga fureen kuraya macuuna ayay hadal macnaaba aan lahayn idin mashaysiine xadhig maran xaq iyo been murmiyo xaja kala mandhe intoodu xaqluhu soo marsaday runiyo miisaandhe ra'yadoo cagaarad indhaa sartay madaxiye waa meel saxaara ah halkaad mooday dog baxaye mashruucyaanka waada beeraya arad ka maansheeya waa mala awaal beena iyo marin habowsiine darbaan maal adduunya baa lahayn cidina marayne macaloolna gaar baan dheryaha saarin meel dabae intii mudan biyuhu waa waxaan cidi ka maarmayne oo baaba loo madhaanayaa maydad baan dhaqaane dadu xaqluu soo marsaday runiyo miisaandhe jalfiis marinka lamaatediyo mina qaatilahe maamuuska dawliyo hadduu lumo mar miisaanku waan xeerar lagu maamulayn qoysna lagu maalo marse iyo intaan loo sinayn dawla maro meel ah ugunana rag loo bixinayo ruux muwaadinaba miisaana qaar baa la suday muhasha dinaare xadhig maran xaq iyo been murmiyo xaja kala mandhe intoodu xaqluhu soo marsaday runiyo miisaandhe runbaa lagu murma beenna waa lagama shiiqday dhowralo jawaab mudan haddaan maridin weydiiyo markii uu abwaan muhiindisii tiriye maansooyin ee uu wixii muuqdayo tabta miilil hoose ama macallinudana haguud dariis ku miisaamo ama door muwaadini wax jira u dadka u muujo isagaan diliyo maagisiyo geysan dakhar muuqda oo aan maal dadweynaha ka dhicin sida mas-uuliinta wax maxkamadi jal ugu dirta aan dembina muuqan jawaab mudan ayuu shacaab rabaa aan mugdi lahayn bal macneeda alif waxliyo mulahayn yidhi mulkii qaaraan xaqsoor baa u mudan maamul dawliyahe mandaraasyo laylkii mugdiga meela lagu qaybsho oo aan marin dariiqay mudnayd maalin la arkayo musuq maasuqeex inaad hantida cid ugu miisaanto darnaanay miishuba ka helin welibaad maagto iyadana jawaab mudan ka bixi beni waa madhaxe hadal laba macnale beenna waa lagu masalay wixii uurka ka miraanayo ficil ku muujay madaxtooyo aan loo sinayn maamul iyo dawlo bilaatari la qaybsho qabiil laguma leelaayo amnigoo midkeed dhowrila miraayo layl reero dadku maraag madoon waa ogyiin maqadaa jiray mudan iyo magayn iyo dhallaan kama mildhawane sawilbaad soo marmaran aan wax ka mudine qorax maalin duur joogtabaad meeday leedahay mugaabada canko muuqdabaad mugi leedahay wax hortaa ka muuqdaadna tidhi mandhowmaan maqale
shadada maldahan waaye badan miqlexeegadae soco midho waxaad mihindistaan miran shacabkii adduunbaa muraadkiin dhabiyo marti loo dhacay xadhig maran xaq iyo been murmiyo xaja kala mandhe intoodu xaqluhu soo marsaday runiyo miisandhe lafmurku caatay baa lagu kabaa maydhaxiiyo geede iimaanka oo miqmayban mara loo heline inta madax nin sheegta arlada milil abuurayo ee aan macbuud laga baqayn waa mushkulad weyne war masaajid soo dumiyey iyo mawlciyaada eebe qur'aan bay dadka u marinayaan diidyay maqalkii warkoo mida runtaan muraan lahayn talaa muhiimkeeda haddii uu qabiil kugu mudo doqon ku meelaysto oo aydan dantiinna u mid noqon lagu maquune